waxaan marka hore bogaadinayaa xafladda quruxda badan oo xilwareejinta ah oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. waxaan mar labaad leeyahay waa mahadsan tihiin. annagu waxaan nahay guddigii amniga iyo arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada ee golaha shacabka. runtii wasaaradda amniga labadii sano oo hadda aan joognay shaqo badan ayaan soo wada qabannay. wasiirkii dhaawacmay iyo wasiir xaga oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baa shaqadaas qayb libaax uga qaateen isaga iyo xubnihiisa kaleba, agaasimihiisa guud iyo xubnaha wasaaraddaba. sidaad la socotaanba wasaaradda anaaka guddi ahaan waxay nagu soo sintay, wixii dhexda ku soo jira ma garan karo, ayagaa ka hadli doona. laakiin annaga waxaana soo gaaray shan sharci oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga. shantaa sharci waxay kala ahaayeen sharcigii lagu dhisay hay-adda NISA, agaasimihii NISA-na waa fadhiya, iyo sharcigii la dagaalanka argagixisada, iyo sharcigii lagu cusboonaysiiyey ama lagu dhisay mar kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyada, iyo sharcigii socdaalka, afartaa sharci, iyo sharcigii hubka, shantaa sharciga annagana soo gaartay guddi ahaan. afar sharci mudane ra-iisul wasaare waa maray golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba. waxaan isleenahay waa shuruucdii sababay cunaqabateynta hubka in la qaado marka amniga la aado. waa shuruucdaas shuruucda sababay ayaan isleenahay. waxaa gacanta ku haynaa haddii alla yidhaahdo sharciga hubka, kaas ayaa amniga noogu haray. wixii kale ay keenaan hadee waa ka sugi doonaa. aad baan runta ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii wasaaradda hore u soo joogtay oo shaqo badan aan wada qabannay. haddana insha allahu mas-uuliyiinta cusub oo loo soo magacaabay wada shaqayn iyo bogaadin intaba waa isugu daraynaa. waxaan runtii wax yar rabaa inaan mar labaad salaanta ku celiyo shaqaalaha labada wasaaradood oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo 2024 ah inaan ishor fariisanno xilwareejin kale. xilwareejintan aniga aan dhextaagana waxaan u malaynaa inay tahay 17-aad inay tahay u malaynaya mid aan soo wareejiyey iyo mid aan goobjoog u ahaa. intaba shaqaalahan fadhiyana dee waa wasaaraddii amniga arrimaha gudaha oo la kala jaray maalintii la qaybiyeyna waa garanaysaan. mar labaad waa idin salaamayaa dhammaantiin. wasiiradii hore oo soo shaqeeyayna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. kuwa cusubna waxaan leenahay soo dhawaada labada taliye oo runtii ayagana cabdullaahi sambalool shaqaa sugaysa waa sugaynaa insha allahu. allah kuu fuuyay adigu shaqadaada. sulubna waxaan leenahay jeneraal sulub aye adiguna soo dhawow waa lagaa sugayaa shuruucdii booliska. mar kale waxaan leeyahay waa maadsan tihiin mudane ra-iisul wasaare, adigana aad baan kuugu mahadcelinayaa. runtii waa raggii wax ka soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha. dib u heshiisiinta aad aragteen ragga asteewo weeye saalax, kolley wasaaradda hadda raggii aan aqaanay dhowr nin baan uga jeedaa oo saalax taqaanay. hadde waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin wada shaqeyn wacan dhammaantiin, ragga cusub iyo ragga kaleba. assalaamu calaykum.